nin habeenna casheeyey cadar aan la hadlahayn iyo ceeryaamay isugu toosta oo inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto caqliga aanay gelayni. Madaxweyne calankaasi daayey, madaxweyne calankaasi daayey, cariigsiga iska dhaaf. Marka ugu horreysa waxa aan hambalyo u dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland dabadiyo gudo meel ay joogaanba xuska sanad guurada 18 May ee la soo noqoshada xorriyadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo, caafimaad qab, duruufaha adag ee nagu xeerana uu Ilaahay inaga kor qaado. Sanadkan qadarka Ilaahay waxay 18 May ku soo beegantay xilli waddankeena Soomaaliland uu ku sugayay marxalad adag, xilli uu Soomaaliland ay bartika ugu jirto murugii siyaasadeed ee ugu adkaa 12 sano ee ugu dambeeyey. Waa waqti qof kasta oo jecel Soomaaliland horumarkeeda, horusocodkeeda iyo wanaageedu runtii dhibaysa. Xilli hayaankii iyo higsigii iyo horusocodkii ummadda Soomaaliland runtii uu humaag badani ku dahaaran yahay. Marxaladani waa waqti qofka Soomaaliland jecele uu jeclaysan lahaa in midda guud ay ka hormariyaan middooda gaarka ah inta middada daabkeeda haysa ee maamulka inoo haysa. Marxaladdaas marka aan ka yimaado xadiiskeenii ka sugnaaday xabiibkeenii Maxamed sallallahu calayhi wasallam ee ahaa unsuraqaaka daaliman aw madluuman, oo xigmaddiisu ay ahayd markii la weydiiyey xabiibkeenna walaalkaa garanay markuu laga gardarayay in loo hiiliye, markuu gardaran yahay sidee loogu hiilinayaa? Waxa uu rasuulkeenu yiri calayhi salaatu wasalaam, marka uu gardaran yahay waxaad ugu hiilinaysaa inaad gardarrada ka qabato, marka uu gar leeyahayna aad u hiiliso. Haddii aynu Soomaali nahay, xadiiska micnihiisa maqluubka ayaynu rognay oo inagu waxaynu ka dhignay u hiili walaalkaa, u hiili naadeerkaa, u hiili tolkaa marka ay gar leeyihiin iyo marka ay gar daran yihiinba. Anigu laakiin taa mid ka duwan ayaan maanta halkan kaga tiraabaya. Marxaladda adag ee xukuumaddu ay dalka gelisay, xisbiyada mucaaradka ah, xisbiga Wadani iyo xisbiyada mucaaradka ahi waxay ka qaateen mowqif cad. Marxaladdan uu waddanku ku jiro, mowqifkaasi ay hoggaaminayeen madaxda xisbiga oo uu ka yahay guddoomiyaha xisbigu oo iyo kaadiriinta xisbiga iyo murashaxa xisbiga ee jagada madaxweyne. Mowqifkaasi ma ahayn mid cid gaara u jeeda, ma ahayn mid deegaan gaara u jeeda, waa dhab. Dabcan Soomaaliland haddaynu nahay waxaynu nahay deegaano wada degan, wada nool, walaalo ah, ku heshiiyey inay samaystaan dowlad wanaag iyo runtii midnimo iyaga oo dal Ilaahay ku wada beeray. Waxaa la yaab noqotay niman odayaal ah oo tira ahaan 12 gaadhayay oo saf hiil ah saxaafadda iyo ummadda Soomaaliland la horyimi arrimo ka yaabiyey. Nimanka odayaasha ah ee 12 ahaa oo aan isku degaannahay saxaafadda iyo shacabka Soomaaliland waxa ay la wadaageen ma ahayn wax nasteex iyo lix jeclo u ah waddanka Soomaaliland, mana ahayn wax dawo u ah duruufta aynu maanta ku sugannahay ee qallafsan, mana ahayn wax maarayn iyo xal iyo xuluul u noqonaya inaynu halkan ka dhaqaaqno oo aynu hore u socono. Waxayse la hor yimaadeen arrin naxli ah oo guntinta muruga iyo khilaafka sii dhabqinaysa. Sidoo kale waxaa la yaab ahaa nimanka odayaasha ahi marka ay hadlayeen waxaa ka muuqatay in badan oo ka mid a hadalladooda in muran uu kan Soomaaliland ugu horreeyaba siyaasi. Taariikhdu waxa ay tahay dhigan laga barto wixii lasoo dhaafay, lagu tilmaansado waxa lagu jiro iyo waxa soo socda. Taariikhaha Soomaaliland ee doorashooyinka iyo nidaamka habka maamul oo runtii bini'aadamka Ilaahay ku beeray damciga inay maamulka kala beddelaan, u kala tartamaan, xubigaasi isagii adduunkuba uu nagu beeran yahay, waxay dadku inta badan xasuusan yihiin uun xilligii lagu heshiiyey asxaabta siyaasiga ah iyo nidaamkan hadda inoo dhisan ee aynu doorashooyinka u marno, oo ay ugu muddo dheeraayeen Daahir Riyaale Kaahin, tartankii dhexmaray iyo Axmed Siilaayo. Balse Soomaaliland taariikho kuwa ka badan oo duruufahooda lahaa ayay soo martay, marxalado adag oo qaarna Ilaahay kala dabaashay, qaarna raggii ragga ahaa ee intoodii badnayd inaga dhibatay aynu maanta tabayno ay runtii u guntadeen ayay Soomaaliland soo martay. Inta dhallinyarada ah ee aniga iga yaryar ee aan xogta haynin iyo nimanka odayaasha ee mooganba waxaa jirtay duruufaha mid ka mid ah
xilligii madaxweyne maxamed xaaji ibraahim ciigaal ee dalka dastuurka aynu maanta ku dhaqanno la ansixiyey xeerarka ka dheegmana laga dheegay inay asxaab dalku ugu guuro iyo doorashooyin deegaankan anigu ka soo jeediyay nimanka hadlayayba xilligaasi waxa ay aqlabiyadoodu 90% iyo in ka badani go'aansadeen in aanay tartan ku gelin shuruucda ka dheegantay dastuurka iyo dastuurkaba salaadiinta aqooyahanka madax dhaqameedka xisbigii asad oo markaa hoggaaminayo cidda la wadinaa ahayd guddoomiyaha guursiga Saleeban Maxamuud Aadan waxaa go'aan lagu gaadhay inaan arrintaasi lagu gelin doorashooyin iyaga oo ka wabinayay in hamadii markaa ku jirtay inay dalka xukumaan aanay ka hirgeli karin nidaamkaasi duruuftaasi mid xaalad adag waddanka gelisay ayay ahayd waa tii keentay salaadiintii aan isku degaanka ahayn in lagu weeraro gurigii Sultan Barre oo ay ciidamadu ku weeraraan waa tii keentay in Axmed Siilaan iyo xilligaa siyaasi madax bannaan uu guntado wada hadal dhexdhexaadin ah oo isaga dab qaaday labada dhinac si isku dhac looga baaqsado nasiib darro si wada hadaladiisa xilligaas ay fashilmeen oo ay runtii aanay hirgelin iyadoo marxaladda la taagan yahay waxa Ilaahay oofsaday madaxweynaheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Ciigaal oo geeriyooday dadka Soomaaliya siyaasadeeda taariikh ahaan ururiya waxa ay su'aal galiyaan hadii Maxamed Xaaji Ibraahim xilka sii hayn lahaa mowqifka marka mucaaradka oo uu hoggaaminayay Saleeban Maxamuud Aadan iyo deegaanka uu ka soo jeeda sidee ayay noqon lahayd xaaladu runtii lama saadaalin kareynin imaashihii daahir riyaal kaahin oo xukunka madaxweynimada dhaxalka ku yimi waxay noqotay mid aynu ku kala badbaadno waxa soo galay saxada Axmed Siilaayo oo markii hore ahaa siyaasi madax bannaan oo aanay saxadu u bannaaneyn oo aqbalay inuu ku tartamo nidaamkii asxaabta iyo dastuurka iyo xeerarka taariikh la soo maray bay ahayd maalintaas Saleeban erayadii laga guntay waxa ka mid ahaa ragga la waxaan inuu aqaanaa cidda la fahayna kala badbaadisa kulaylkii iyo karkii uu ka hadlayay runtii uu waxay ahayd doonista iyo hamada iyo higsiga inuu dalkan xukumo oo dabcan cidda uu markaa ah gundhiga uu ahaa sida inoo dhaqanka ah ee xisbi kasta laga filan karana ay deegaankiisa ahay odayaasha hadlayay waxaad moodaa inay taariikhahaas ay runtii aanay xasuusta ugu jirin iyagoo rag badan oo ka mid ahi aabe ka mid ahaayeenba raggii markaas Saleeban miciisa ahaa maanta taariikhda mid ka duwan baa jirta inagoo isla ogol nidaamka lagu tartamayo iyo dastuurkeena iyo qawaaniinteena xisbiga wadani murashixiisa madaxweyne guddoomiyihiisa saraakiishiisa iyo kaadirkiisu waxay ogolaadeen inay tartan la galaan madaxweyne haysta ciidamadii baankii dalka lacagtii dalka awooddii dowladnimo inay doorasho kula galaan waxay ogolaadeen inay doorasho ku galaan iyadoo aanay isu dheeli tirnayn saamiga komishanka cidda tartamayaasha ay ka imanayaan oo xukuumadda ay shan xubnood ka imanayaan waxay ogolaadeen in agaasimaha maamulaya doorashooyinka ee ilaa gobollada maamulaya uu noqdo agaasimihii xogayihii golaha wasiirada oo uu madaxweynuhu sidii uu wasaaradu magacaabay u soo magacaabo waxay ogolaadeen in waxaasoo dhan ay ku tartamaan waxa markaa su'aalay ay tahay ninka waxaa ogolaaday ee waxaasoo dhan aqbalay ee weliba baryaya war sanduuqii inoo dhig ile nin baaba kubadda idu la cararo kubadda gameka ay la ciyaaro nin baaba idu la cararo laga soo reebaayo war sanduuq inoo dhig ninka baryaya ee la leeyahay anoo waxaa haysta ku dhigmaayo adigana weliba waa ku baabinaya mana dhigayo sidaa lagu leeyahay ma wuxuu geeyaa in saf loo soo galo oo safiila loo soo galo oo dhowr iyo toban lagu soo hadlo bise wuxuu geeyaa ama ay ahayd ama wadayaasha marinkoodu uu ahaa inay haddii wax caqliya ay ku kordhinayaan dhinaca ay ka soo safan yihiin oo xaaladan inaga saari kartana ay ku kordhiyaan haddii kalena ay runtii sida ugu khayrka badan loo ah inay iskaga aamusaan haddii aanay ku hadlaynin wax khayr leh may dhicin runtii nasiib darro waxaa kale oo jira xisbiga wadani ee ay nimanka odayaasha ay u soo bu'ayeen waxa go'aanadiisa hoggaaminayay oo guddoominayay guddoomiyaha xisbiga oo deegaanka aanu ka soo wada jeedno nimanka odayaasha Soomaaliland inta xil ka haysa maanta deegaanka aanu ka soo jeedo xubinta ugu sarreysa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiye xisbiga aqlabiyadda shacabka ee wadani
qof ka sareeyo xil haya oo aan ahayn guddoomiyaha guurtida xagga dastuuriga ma jiro, inta kale isaga ugu sarreeya. Mar qurana afkooda kumuu dhicin magaca xirsi. Waxa ay beegsanayeen murashaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Umadda Soomaaliland waxa uu sheegaya, ma aha nimcaasho ay neceb yihiin Cabdiraxmaan Cirro, mana aha jacayl ay jecel yihiin xirsi Cali Xaaji Xasan. Ujeeddadu waxay ahayd uun xasad ku hoggaamiyey inkiraad oo iska shaqsi diid ah. xasadkuna xaqiiqda waxba kama taro, ama isku degaan ahaada, ama isku gobol ahaada, ama isku qaarad ahaada. xasadku xaqiiqaha jira waxba kama taro. murashaxa jagada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi wax khalada ma oranin, wax khaladana muu soo bandhigin. shucuubta taageerayaasha xisbiga wadani hadduu hoggaamiyeyna wuu ku bogaadisan yahay. waxaas oo aan ka soo sheegayo tanaasulana waa sameeyey ninka intaasoo waxba ogolaaday eele waliba sanduuq ii dhig baryaya wax kale uu halkaa uga sii dhaafo anigu ma garanayo. xisbiga wadanina hal kood oo bira oo darajooyin leh buu lahaa, halkii koodhna waxaa maanta gashan xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga wadani. nimankaa odayaasha markaa mid way u furayd, midna deelqaaf bay ahayd, midda dowga ahayd waxay ahayd halka ay joogaan waxa ay ku rajaynayaan inay ka soo helaan ama xisbi ha noqoto ama guddoomiye xisbi ha noqoto ama maamul kale ha noqoto, safkana ay ka soo galaan. taasi way u furay. hadday ka sii wanaajiyaanna inay caqli kan ka dhaama oo aynu ku kala badbaadno ku biiriyaan. mise dowdarro ay u haydo, waxaa dowdarro u ahaa in ay 15 xubnood ay ku soo wada jawaabaan. mid bay u dayn lahaayeen, labay u dayn lahaayeen, 7 u dayn lahaayeen, 9 bay u dayn lahaayeen. waxaa si cad inay ahaayeen dad waxa quray kulmiyey ay ahayd uun xasadka aan sheegay ee qofka quray ku wajahan oo sidii dhidir onkood kiciyey midba meel isagu aan sugeyn si habaqla ah uu uga soo hadlay ummaduna ay ku warheshay uun iyagoo dhowr iyo toban saf ku soo galay oo miidiyaha ka hadlaya. waxaa kaloo sheegayaa in badan waxay nimanka odayaashan hadaladooda ku jiray marar badanna dhacda in laga hadlo Axmed Siilaayo 80 cod ayuu doorashada ku haniyeeyey waa dhab. madaxweyne wuxuu ahaa lajana taariikhda meel weyn Soomaaliland kaga jira, tanaasulay codka 80 ku tanaasulay, kun bogaadisano Soomaaliland dimuqraadiyadeeda gardaadinteeda wax badan runtii ka soo qayb qaatay. haddaan se ka hadlo doorashadii 2017-kii, shacabku inay codkooda bixiyaan ama abaal ha ku bixiyaan hore ama mid dambe isu dhigaan ku bixiyaan xaq bay u lahaayeen. aniga qaba cidda ku ceebsanaysaana ama aan fikir ka qabanina runtii si garaada uma eegin. waxaa se ceeb ahayd in nidaamkii dowladeed, awooddii dowladeed, dhaqaalihii dowladeed, ciidamadii dowladeed, ciddii gacanta ku haysay ay murashixiintii tartamayay runtii ugu kala hiiliyaan. intaasi shacabka ma ahayne, siyaasiyiin bay ahaayeen. daahir riyaala ka xishooday oo isagoo madaxweyne ah tartamadii uu Axmed Siilaayo la gelayey awoodda dowladeed muu ku sii wadadeen 100%. waddan afrikaana baynu nahay, dowladdu runtii dabagal iyo cidila xisaabtataa ma jirto, laakiin way muuqanaysay oo waynu ognahay. oo madaxweynaha nimka dhaliilaya Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa aana taagarsayn ayaa ku ammaanan doorashadiisa saarka ahayd inaan awooddii dowladeed ku wada gelin. marka wax muuqanaya bay ahayd. waxaan iska sheegayna ma ahayg wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi baa ummadda Soomaaliland iyo warbaahintaba u sheegay oo yidhi xoolihii ummadda iyo hantidii ummadda iyo awooddii ummadda aan ku dhisnay Muuse Biixi. midda ceebta ahayd taasay ahayd, midda xarafta ahayd taasay ahayd. kala duwanaanshaha Axmed Siilaayo 80-kii uu kaga tegay ee uu doorasho nadiifa ku galay ee uu dul dhigay labada xisbo isku barbar dhaceen may ahayn doorasho awood dowladeed loo adeegsanayay. ee waxay u tartameen sidii xisbi waliba uu quwaddiisa soo bandhigay, laakiin tan waxaa la isku muquuniyay awooddii dowladeed. waa laga soo gudbay, waa ka walaaloobeen shacabku, xalay dhalay bay ka noqdeen, waxbay ku wadaageen. weliba sida aan sheegay, wixii siyaasiyan yaalay ay ku wadaageen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiiba deegaankaygaaba la siiyey. maanta wax wanaagsan bay noqotay. nimankii markaa safka ku soo jiray waxaan leeyahay maalintaas wixii aad geysateen naanaysta bay ilmaaday reelaha ku darsanine deegaanada Soomaaliland ay ka kooban tahay oo dhan oo uu ku jiro deegaanka madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay waxay fahansan yihiin muranka iyo muruga siyaasiga ee halka inuu soconayn iyo hayaankeenni ku salaysani
inaanu cid gaara ku wajahnayn, inaan deegaan gaara loo jeedin, waa sababta keentay inaan la helin cid deegaanka madaxweynaha ka soo jeedo hiil saf u soo gashay intaa leeg. Waxaa isweydiin leh waxa odayaasha tirada intaa leeg iyagoo ah kalifay, ummadda way isweydiinaysaa. Taariikhaha horena way jireen, Soomaalilandna runtii waa dad walaala ah. Ninka intan kala diraya garan maayo dadka, markaa isaguna karis un bay noqonaysaa iyaduna wax kula. Ugu dambayntii waxaan soo jeedinayaa runtii, oo aan shacabka Soomaaliland u soo jeedinayaa, waxa aynu dalku ahayn xorriyaddeenna ku qaadanay, hore ugu soconnay, waa isla ogolaanshaha shuruucda aynu dhiganay oo aynu ku kala sharfannahay, hadday tahay mid xisbi, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay mid baarlamaan, hadday tahay mid guursi. In kuwaa la ixtiraamaana qof kasta oo Soomaaliland waa ku waajiba, ma ganacsada ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama qofka juuqa jooga ha ahaado. Waayo maalinta aan ka soo sheegayay Saleebaan iyo Ciigaal, wixii la isku hayay siyaasad ayay ahayd. Waxaa deegaankaasi uu maalintaa doonayay ugu weynaana waxay ahayd murashax iyo madaxweyne inay dalka xukumaan. Laakiin murugga waxaa galay siyaasadda ayay ahayd. Siyaasadduna haddii murug iyo ficil taabasho ay gasho, waxaa ka dhasha cawaaqib xumo saameeya dhammaan nolosha bini'aadamka oo dhan iyo dalkaas inta ku wada nool. Waxaana tusaale nool inoo ah Soomaaliyadii weyneyd ee aanu ka mid ahayn markii murugga siyaasiga ee gaadhi ficil taabadku uu galay halkii ay ku dambaysay. Tusaale nool ayay inoo tahay. Qof kasta oo Soomaaliland jecela maanta waxa uu ogsoon yahay muradadeenna iyo xifiltaabadkeenna wixii inagaga lumay ee ay ugu weyneyd, sida aan soo sheegay, xorriyaddeennii dowladda Ingiriiska aynu ka helay iyo dowladnimadeenna iyo calankeenna. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aniga oo ixtiraam badan u haya, waxaan runtii isaga u soo jeedin lahaa oo keliya hal tuduc oo suugaaneed. Madaxweynuhu suugaanta way isku wacan yihiin, oo runtii aan halkan uga soo jeedinayo maanta isaga intaasunbaan ku odhanayaa: nin habeenna casheeyey, cadar aan la hadlahayn iyo ceeryaamay isugu toosta, oo inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto caqligaanay gelayni, madaxweyne calankaasi daayey, madaxweyne calankaasi daayey, cariigsiga iska dhaaf. Madaxweynaha intaasunbaan leeyahay. Aad iyo aadna wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.